aniguna waxaan idin leeyahay kun jeer aniga idin jecel. Kun jeer aniga idin jecel. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan la joogaa maamo aan jeclahay qaaliya, idinkuna jeceshihiin, maamo Maryan Mursal Ciise Bootaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaanu rabnaa inaanu soo booqanno maamo Soomaaliyeed, waa maamo Maryan Mursal Ciise Bootaan oo ah hooyo Soomaaliyeed. Xaafaddii baan ka dhaqaaqaynaa insha allahu. Waxaanu u soconnaa hoteelkii ay joogtay, yaa waa hoteelka The Grand Tree. Marka hadda waana aragtaan, waa sii soconnaa ahey. Waxaanu ku soconnaa xaafaddii, waxaanu ku soconnaa macnaha baan leeyahay hoteelkii ay deganayd. Maasha allah, tabaarakallah. Hoshin kala baakh moshin magaceeda ma jecli, ku ciyaarin magaceeda. Ahey, magaceeda ma jecli. Anigu weydiisid weeye marka daad qorsaa kaaga saar. Okay, magaalada magaceeda waxa la yiraahdaa Moshin kala baakh. Wakaasa iyaal yaryar oo halkaan adeeg iska ordaya, iyagu iyo waalidkood bajanadii allah geymiyaan dhahna, allah ha u hanuuniyo. Turki bay u badan yihiin kolba jannadii allah geeyo. Magaaladan aan dhex marayna asxaabey waa magaalo tuulo ah oo yar ah. Wariya maanta control baa kula socda. Waxa weeye wariya hoy, xaggee usoo socdaan kuwaas? Wallaahi war maanta magaaladii waa layga ceshay, nagu xataa ka badan maanta. Waxa weeye laakiin maanta wankaan magaalada waa ku badan yihiin, elektriyaanka aad bay ugu badan yihiin. Nigu elektriyaanka ma arag hal baan ku jeclay anigu. Kuwan ma elektriyaan baa horta misal Soomaaliya? Elektriyaan wey. Iyaga waxaan ku jeclahay ma taqaanaa, dharkii aa ku baratay bay weligood sii ka ah walay ka tahay kaama dhumayo. Sababta aad ugu dhumeen waxay tahay ma taqaanaa, dharkii aa ku baratay buu sitaade. Nimanku waa niman dalkoodii u shaqaysa, horta waa niman ragnimo badan, dalkoodii bay u shaqaysanayaan. Walay ka tahay, inagoo kale maaha, ma ogtahay jaakadii? Ha wallahi jaakadii waxa aan qaanaa, anu dhowr baan aqaan, maogta saaxiibaan nahay, dhowrkaa saaxiibada aan nahay. Mid tamaska la yiraahdo, tamaska 2015 buu soo galay Sweden. Ilaa hadda maalin lixdaas aan Stockholm isugu nimi. Jaakadii buu sitay marka, sirweelkii, jaakadii, haasaasaan u fiirin, waxaan sidhi warkaalay midkaan tamaska soo maaha. Waa salaamayo, seetahay, fiicantahay, barwaaqa. Abaar haddaan sheekaysana, waxaan damcay inaan ku ilaahdo warheedhe nigu maxaa dhacay. Mar baan waxaan isiri saddexda baa u dhiibatay. Ilaa ma ogtahay saddexda haddaa inta alaab u dhiibatid uga tagtid 10 sano kadib hadaa usoo noqotay taariikh baa hadda ka hor dhacday. Gaalka ayaan ka tegay, ma ogtahay maamo saddexda baan boorso uga tegay. Boorsada dhar baa iigu jiray, dharku fitrishaari u badnaa, dhowr fitrishaari. Dharkaa fitrishaariga baan aad u jeclaa. Hadda waa taariikh dhaba. Fitishaarigaygii baan iska sitay, baan ka tegay. Muddaan maqnaa 2 sanaan ka maqnaa magaaladii. Waa soo laabtay 2 sanaan maqnaa waa soo laabtay. Boorsadaydii baan u imi, gurigayga aan degay baan la tegay, boorsadii waa furtay, dharkaygii baan la soo baxay. Marka siday waagii loo dhaqay baa ugu labisan, iyaga baan ka shiray. Markaasaa nin baa wuxuu igu yiri, Saciid Maxamed bay yiraahdaa, Saciid Maxamed Muumino saaxiibkay ah, wuxuu igu yiri Cimraan, maxaa kaasi dharkii aan nagala tagtay baa weli sidataa kula. Mooga markaasa waxaan ku yiri wareedhe, haddaa cid wuxu dhiibanaysid nolosha sadoodaa wuxu dhiiba, wallahi waxba kaa dhumay. Haddana waa la talinayaa asxaabta, waxaan leeyahay warsadoodii wuxu dhiibtay. Mooyinka wada boorso waxa weeye wiilashoodii, dad alaabtood bay wadaayaan, wiilashii alaabtoodii bay hayaan. Wallahi waa xamaal. Marka horta asxaabta elektriyaanku asxaabku meel hidde aniga ima daawadaan, laakiin elektriyaanka maanta waa ku tufay. Wax kale uguma tufin aniga saaxiibkay, mahadna labada gacmood buu ii qabtay. Laakiin galad bakh markaan magaceeda qaldo waa igu qabsanaya, dhibaatadaasuu qabaa. Ma fahmaysaa? Adna ma taqaanaa? Magaalada magaceeda markaa qaldid, halkaasaa laga qabtaa.
سوتت هاي انا بيرا ما قاعد غلط ما كان غلط ما بيرا غلط مسحره كان غلط انا شينا اسكي بقى اقول واغدا ما هذا ما بعد واغرت نيه قاعد باش ود الملك ايمانيس وغض ايتو سيدي ود الملك ايمانيس انت هذا حضلين مقال ما قاعد على برتا هي ورقد بالو قرطان هي اوف اف سومالي يا غان بالويديه هي اكو ما كان حفيديد اكو يرهل مو walaalkay mahad waa boqorka Mushin Gladbach magaalada magaceedu igu haysta si isoo fiirinay fiiri war kala qaladay aad iyo aad sidii igu haystay ma yahay waxba iga seen maanta dhan wanaftay ya ku soo niyo kaalay aniga waxa iga dhigtay tabadeeda abi lahabin baa iga dhigtay saacada kooban baa kula socday waxa magaalada magaceeda iska saacday ilaa 4 eray baa magaalada ka baratay 4 eray baa qalad xitaa hal xabid ka baasay okay juz okay ne iga tiride tawas ay soo ma Fifil Costa okay intii ni luqada sida loo raacdo laakiin tii dambe ka dhigay okay adigu iyo qaar kale oo badan luqada sidii horta waxa weeye waxaan u soconaa maama Maryan Mursal Ciise Bootan ayaan u soconaa oo magaalada timi meesha ay joogto ayaan ku soo booqan doonaa hadii Ilaahay idmo waxaan u jecelahay muqaalkeeda inaan idin soo gudbino hadii Allaah ilaaha subhanahu wa ta'ala muqaalkeeda idin soo gudbin doonaa insha Allah si farxad leh idinkana maamada xogaa way xanuunsan tahay inaad duceysaan oo maasha Allah ducada boqolkiiba boqol de dhaca uga siisan de maamada qaranka isoo halgantay qaran kaliya ma aha ee xataa hadeer markii la qayb qaybsamay qayb walba goonideeda ugu halgantay maxaa oran kara Soomaaliland waxay u qaaday bal heeso Ilaahay halkeed ogyahay Puntland mid kale kacsan bay u qaaday galmudu waxa weeye waan ku yiri waa shaqaysay qoftaas in cakasta waa u shaqaysay ma sha Allah tabaaraka Allah masajidka ciyaarta ka daaya iyo maahmaahyo badan way leedahay maanta inaan weydiiyo waxa jirta ma taqaan ducada jawaana lagu soo guro aad iyo ducada horta loo soo jawaana lagu soo guro in Ilaahay caafiyo laakiin hal mid baan ku sheegayaa hadda ka hor waayadii waagii maxkamaduhu ay qabsadeen 2006 bay waxay tagtay sheeko ay ka sheekaysay baan adaawaday ma ogtahay wallahi gefelish miya ha galaxa ma aanu muqaal baan duubayaa waagii maxkamadaha waa ku xadeynaa inta gafuurka xilashadii baan ku xadeynaa ma ogtahay Soomaali baan nahay waagaasa waxay tagtay baa leen Muqdisho tagtay muqaal baan ka daawaday markii Muqdisho tagtay Muqdisho tagitaanka ay tagtay tiyaatarkii bay aragtay qaranka tiyaatarkii markay aragtay bay ooyday waxay la ooyday siduu ahaan jiray iyo qaabkii uu ahaa iyo waxaas la ooyday moogtay bay filan weeyday iyo markan sida uu yahay qaracanka meesha siday tahay bay u qaadan weeyday way ooyday moogtay markaasi soo kor istaageen moogtay kuwa qoryaysta oo nimankii baa soo kor istaageen maxakimti iyo haa iyo alshabaab waxa isku dhex jiray aduu maxakimti baa soo kor istaageen markii soo kor istaageen dad bay bireeyaan waa maqash baa la yiri ma maryan musal salaam aleekum wa aleekum salaam maxaa loo yeesaa baa la yiri moogtay waxa loo yeeyaa baa tiri meeshaan baan waxaan rabaa baa tiri mustaqbalka inaan dhisno oo aanu ka dhisno baa tiri meel caruurta iyo quraanka loogu dhigo marka ayada dawladdii xilliga dawladda jiray oo meesha qarmaysnayd oo tiyaatarku kala kacsaraa way ka tagtay markii way qaadan weyday meeshii way qaadan weyday wixii ay korkeeda hadana waxa ka artay weysay nimankii iyaga nimankii iyaga dul taagan marka nimankii baa ka aragtayna wixii wixii cabsi la gashay cabsi markii la gashay hadda waxa weeye waa ina wax sheegtaa maya iyagu intaa u aaba qosleenba markay aragtay qoryaha ayaa iyagii khayr allah ku siibay dhana iyadu saasi bedesho markaas ay khayr allah ku sii waa qof ilaahay soo hadayay bay dhayn maamada marka wax isdhiig karna wax isdhiig karna maamadu wax xikmad miiran way ku jirtay nimanka marka kor imaadeen waxa weeye way isbadbaadisay way isbadbaadisay nafteeda furatay waxaan ku xusuustay sheekada sheeko kale oo dhacday baa jirta oo hadda ka hor dhacday hadda ka hor baan waxaan xusuustay sheeko ah niman baa cunno cunayay moogtahay nin baa cunnadii cunno kulul baa la soo riday marka askar bay ahaayeen markaasuu sac inta u qaatay buu hal mar afageliyey moogtahay dig buu ka siiyey waa gubtay marka gubashadii uu gubtay xariifkan ilmaa soo dhaaftay tililililiq moogtahay raggiina inuu istuso alaabtu u dafay baa ku kululaatay markaasa waxaa la yidhi
wuu laqay ma ogtahay oo hinti waa soo dhaaftay tili liq markaas isla inta uu arkay bay dhayn horeed dhe maxaa ka qaldan maxaa la ooyday maxaa la ooyday baa la yiri maxaa la ooyday suu yiri geeridii nebigaan xusuustay haatan maryan mursal ciise bootaan taariikhdaas wallahi taariikhdaas aan ku xusuustay waa u tageynaa hadda meel baan fadhinaa anigi iyo saaxiibkay mahad insha allahu tacaala bartaasaan fadhinaa waa kana meel baanu kafee ka soo qaadanay waa magaalada dhexdeedii waa iska fariisanay nalooma ogola inaan meel caadiya la tago oo la fariisto halkan waa baashaal saaxiibkay marna afka waa ku xadaya isagu sharciga anugu sharciga ma aqaan luuqadda isagay turjumi doona jarmalka waa ku cusub yahay sharciga waa baraa waxa weeye nimaya dee luuqadda waa bar dhowr meelood baa macalin uga ah sharci ma meesha waa isku dhownahay haddaba markhaanti hadday ii sheegaan ilaa way ganaaxi karaan ma ogtahay kayga gurigaygii baa laygu soo dirayaa ma ogtahay dee anugu wax maba aqaaniba ingiriisna ma aqaani baan dhahayaa waxna ma aqaani kelma ma aqaani marka ilaahna sharci baa malihi haddaan imi meesha migrationka layska dhiibaan tegaya hadday igu sii dhagaan weeye markay igu sii dhagaan baan soo saarayaa marka laakiin ilaahay ba nooma keeno dhibma jirta badbaadada la ilaalinaya aad iyo aad dadku xanuunka maadaama xanuun koronaha jiro dadku macnaha yaysa isqaadsiyeen xanuunka siaysa u kala qaadeen walaalo maxaa anigu haddaan dhaho waa igu dhacayna aniga bisha saddexaad buu igu dhacay waxba garfaanta noqon maye iguba dhici maayo wuxuu waa hargab xoogaa xoogsadee wax weyn maaha asxaabta asxaabi waa u tegaynaa wax yarbaa ka ilo macnaha meeshaan isku dhawaajo iyo kala fogaasho kama shaqeeyo qodobo la qortay oo yar yaro xarfaa oo lambar shanta soo hoosta ka gudantaha soo maaha lambar lixda korba u qoraabata soo maa waxaasaa meesha ka shaqeeya yeesu kuu adan iskula kicin hadda ka hor anoo gaalkacyo joogaan waxaan idhi muxuu ahaa maanse aan tiriyey baa waxa ku jiray haddaan soo xasuustay qumana uu ina aabe xumaan kuuma anquuree qowl macaan iga hooyo iga qaado wanaagga ma garanaysaa quruumaha dhulka jooga qabyaalad waa laga maarmay qalin baa laysku raacay qoraal baa u dhexeeya oo qodoba u astaysan oo qowl xulaysma yidhaahdo kullu qaanac maqsuud qabow bay ku jiraan wallaahi markaa yurub kama warhayn laakiin hadda ilaahay waa ku dhaartay markaa horta niyad ahaan baan u haystay in ay yurub nooca ku dhaqmaan oo dee iyo wixii aan idaacadaha ka dhagaystay iyo muuqaalada aan arki jiray laakiin maanta life baan u arkay kulligood qabow bay ku jiraan sababta ay qabow ugu jiraanna waxa weeye qowl xun laysma yidhaahdo qodobaa u astaysan qoraal baa u dhexeeyo qodobaa u astaysan qowl xun laysma yidhaahdo kullu qaanac maqsuud qabow bay ku jiraan maamadaan u tegaynaa hadalkii waa badinaye insha allahu tacaala bal ha waqtigu nagu dheeraaday waa idin salaamina bal maamadana usoo duceeya insha allah na soo raaca dhibaato weyn ma qabto na soo raaca dhibaato weyn asalaamu calaykum waxaanu u nimi maanta jarmalka aanu joognaa magaalo la yidhaahdo Mönchen Gladbach Mönchen Gladbach okay qur-aan ma aha la akriyaqur-aan la akriyay maaha waa magaalo yaro oo reera gaalaad leeyihiin hadda waa reer midigus helay dhinacan waxaa fadhida hooyo soomaaliyeed maama maryan mursal ciise bootan oo aynu u naqaano maamo soomaaliyeed ayaa meesha fadhida waa ku dhowahay waa ku dhowahay waxaan idin salaamayaa kulligiisa u dhantihiin kunjeer aniga idin jecel ii soo duceeyaana waa idiin soo duceynaya waa mahadsan insha allah maamogeyso oo maaragtay inoo sheegayso waa xanuunsan tahay meeshaana caafimaad bay u timi insha allah ilaahay waxaan uga baryaynaa kow annaga iska bilownay inaa caafimaado insha allah ma garanaysaa una soo duceeya haddii alla yidhaahdo hadda waa kaaso annaga idin kusoo baqan doono mar dambe insha allah maanta waxaan la joogaa maamo aan jeclahay qaaliya idinkuna jeceshihiin maamo maryan mursal ciise bootaan waa siday tahay aad iyo aad maxaad odhanaysaa asxaabta waxaan dhahayaa waa idin jeclahay kulligiin oo dhan soo duceeya waxaan joogaa jarmalka daawaan u imid soo duceeya ilaahay inuu ii qaado maarata caafimaadka aad iyo aad maadu horta runtii maamadu waa xanuunsan tahay xanuunkeeduna ma aha xanuun daran oo hadda ay maaragtay la jiifto maaha waad aragtaan baaritaan bay isku samaynaysay xoogaa dee iska juucjuuc baa jira juucjuucaas insha allahu tacaala ilaahay inuu ka kiciyo idinkuna waxaa laydinka rabaa
أصحاب تلاقيها ميديو بروكو حيران إن هذا سود عيسان ما مضى إن شاء الله أو هدي إلهي إدمه هل كاد دعائي إن شاء الله أنك أرجنا أو نختار كاس إلهي بعد عافيماتك هيه إنه نختاركم ما ركتي هل كا وقصي هيو دعائي الناس يكون كمطه إلا لقون أنا قونا وحارد الله كن شير أنا جيد شعر كن شير كن شير كن شير أنا جيد شعر ما شاء الله تبارك الله هذا ما تنتهي